ఏదో ఒక గల దగ్గర wararkii maaniye magaalada Hargeysa xarunta Somaliland aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay cod aqlabiyada koor istaageen ashur kordhin lagu sameeyay gaadiidka dadweynaha la soo dagan wararintaasi la xiriiray waxa Hargeysa ka soo diray wariyeena Cabdiraxmaan Carab Daawud iyadoo muddeenkii ugu dambeeyay uu mar xoogani ka taagnaa shirkad iyagu la sheegay inay baaraysay tayada gaadiidka dalka soo gala shirkadaasi oo la dhigay degmada magaalada Barbara isla markaasina canshuur dheeraad ah lagu soo rogay gaadiidka cusub ee dalka la keeno taasi oo ay ka biyeediyeen guud ahaan ganacsatada ka ganacsada gaadiidku isla markaana muddeenkii ugu dambeeyay hawada u marinay laamaha kala duwan ee dawladda cabasho ka dhana canshuurahaasi dheeraadka ee lagu soo rogay ayaa waxa maanta arintaasi fadhi ka yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waasiyo ad aqlabiyada meesha kaga saaray cashuurahaasi iyo lacagtaasi dheeraadka ee la duldhigay gaadiidka dalka la keeno iyo xusid mudan tahay in lacagtaasi dheeraadka ee lagu soo rogay gaadiidka dalka soo gala aanay hore u soo marin golaha xeebta tinta arintani soo dhaweeyay ganacsatada gaadiidka dalka keena oo arintani hore uga biyeediyay waxaana ugu mahadnaqay shirkadoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada talaabadan ee geesinimada leh ee ay meesha kaga saareen lacagtaasi la duldhigay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka u horeysa ummadda Somaliland dhammaanteed inta xaqa jecel ee neceb dulmiga mar labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada shirkadoodkiisa oo aad loo soo dhaweeyey iyo dhammaan diiwaanada golweynaha nagu taageeray madda ayaga inaanan hal gaadhi meesha ka soo cashuurin ilaa intaa birtaana laga laabayo maantana birtii waana laga laabay waxaana leeyahay hambalyo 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 allahu akbar ummadda reer Soomaaliland golaha baarlamaanka guddoomiyaha mahadweyn baan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliland ayna taageerayna waan mahadcelin saxaafadda waa mahadcelinna waxba ma laga qabtaa waxa weeye farxad baan horta la hadli karnaa alxamdulillaah waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaas waxa waa sharci darro xaraan u ahaa ummadda reer Soomaaliland ee arrintan la qaatay baarlamaanka iyo shirkadoonka waan soo dhaweynaynaa hambalyaan u leenahay sharciga xaalanta maanta la inaga qaaday alxamdulillaah rabbil caalamiin lacagtan ay maanta meesha ka sareen golaha wakiilada Soomaaliland in laga qaado ganacsatada gaadiidka ayaa ujeedadeedu ahayd in lagu bixiyo shirkadda iyadu baareysa tayada gaadiidka dalka soo gala taas oo asxaabta mucaaradka Soomaaliland ay ku dhaleeleen xukuumadda isla markaana ay ku eedeeyaan muddooyinkii ugu dambeysay inay kooto ugu xidhay cid gaar ah dhinaca kale wasiirka golaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliife Axmed oo isagu arrintani dabada ka riixayay isla markaana daafacayo in isku daynaan wax ka weydiino ayaa inoo suro gelin waxaana talaabadan maanta ay qaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland dhawrjab ay ku noqonaysaa xukuumadda Soomaaliland oo iyadu dabada ka riixaysay qaadista lacagtaasi u dhaxaysa deetanka ilaa iyo $120 ee la sheegay in gaadiidka dekedda kasoo dega laga qaadayo halkii baabuurba Cabdiraxmaan Carab Daawud TV-ga Kalsan Hargeysa.